بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنا خيارت أدوان بي سلامينا بيقي قوحة تاقن سبان كبيرتا سبان عيسى عبد إسماعيل مركلا ناس سبان حلق انت ذي عدي مدران أنو بايستر سبان adiya bal maasataay wad maasataay qaalid bakayle oo kuma gaadheer suldaanka dadka soo dhalan doona saaka waxa jooga bartamaha magaalada burxo gaar ahaan hotel gabay xadi baan urtaagaray halka baan ku cabayaa shaah caanageel sida wadarkaysan bashbashiga barwaaqayay dhimcay ilaahay baa lagu jiraa iyo qabo waa lagu soo dhacday hadda ma idduuna arin gobolka tabdheer dadku kooda bay wada xidhan yihiin laakiin dadku sida kale waa wada especially tii waxa la leeyahay welcome mood oo bidahaan isku soo dhawaada gacmo furan anagana nagu soo dhaweeyay gacmo furan dadkaagii maxaa leedahay suldaanka waxay adduunyada kala jiraan waxa ay leedahay madaxweynihii Yemen wallahi dadkii in khatar baa laga dilay madaxweynaha Yemen xuuti iyo shabakuu kala cidish aanu qararmayno laakiin si ilaahay ka hawo naxariista hadduu qof islaam ahaa inta kalena ilaahay Yemen nabadeed iyo amaankeeda u soo celiyo cudurrada iyo xumaanaha iyo waxyaalaha ka dhex jira ka dhex saaray ilaahay isaga wali fariin kala dadkaagii farax ma jirto ma dad suldaankooda aad tahay waa wala salaam ayaa dhamaanta wax alle iyo wax kala faraya ni hore Jawaanow anigu waan istaankii dadka soo dhalan doonaa noqti dadkii maadaama ay dibir hore ahayd dadka soo dhasheen qaar bay imika milcaamuda dhigtaa yaa un baa kuwaas la haystay kuwaas isku bedgelinay kowde maana waxaas imika waxaan u sharaxay istaanka beesha caalamka istaanka beesha caalamka magaca ina ka imika soo sharaxay maystay waa kaana soo waa taagan haybad waa hadii laga codsiga iyel oo hadii laga aqbalo codsiga yaa codsanayaa oo nin walba meel buu xadxadanayaa yaagaas waa inagu weyntay maad inaga deysa halkaas naf ma leh waa meel aan dee lagu aan cuntamayn wuxuu cuntamaya la qaataa dib uga fakar baad dib uga fakir oo isku noqo sidaa iyo maali wanaagsan maali wanaagsan baa taa.